السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عشر كان واحد كبران دونا سيد الله أبو ركويس كويس كا وحاكم ديها أكتفتي ده وحان الله استعمال إن امتحان لو جوجليو أردادا مودل كا سشقد عنو بالله وحان لا يتان إديتين أون دبادينا على أكتفت عن ريسورس أيام دورنا إياه meesha aan rabay inaan ku daro ka soo qaad meeshan ayaan rabay inaan ku daro add activity and resource ayaan leeyahay dabadeedna halkaan ayaan waxaan ka raadinayaa quiz waxay kaga duwantahay waxyaalaha kale waa warqadaas calaamada saxda dhexda ku leh add baan leeyahay hadaba abuurista quizku waxay nooga baahan tahay laba shaqo shaqada koowaad oo ah yegleelidda ama ku dariska activity-ga inaan ku darno moodle-ka ama koorsada moodle-ka inaan ku darno waa hal shaqo shaqada labaad waxay noqon doontaa abuurista su'aalaha ardada aad rabto inaad weydiiso imtixaanka labaad baan leeyahay description ma baahan tahay uma baahni timing-ka goormuu bilaabanayaa hadaba imtixaankan imtixaankan waxaan rabaa inuu bilowdo enable horta marka hore si halkan aad wax ugu qori kartid aada uga dooran kartid baan ka wadaa waxaan leeyahay 20-ka bisha abriil buu bilaabanayaa good ama 1-da bisha abriil ba dheh inuu horey ka bilowday ka soo qaad wuxuu dhammaanayaa June intee daqiiqo ayaad rabtaa in looga shaqeeyo 20 daqiiqo minus 20 daqiiqo hadduu dhammaado waa isxiraya automatically gradeka ka waran bas gradeku waa 5 maxaa yeele 10 wey markiska standardka ah ee moodle-ka dhabi leeyahay waa 10 quiz-yada 10 buu ku saxaa 10-ku macnaheedu waa 100 kiiba 100 shantu macnaheeduna waa 100 kiiba 100 atom disallowed intee mar ayaa rabtaa ardadu inay ku noqoto waxaan leeyahay 2-3 mar uga dhig 3 mar ka badan ayaysa ku noqon grading method-ka ma highest grade 2 mar buu ku noqdo tusaale ahaan mar wuxuu keenaa control marna 6-dan highest grade marka 6-danka miyaa loo diiwaan geliyaa masaasaa rabtaa maya last attempt tusaale ahaan marka 6-dan buu keenay marka 2-aad 10 buu keenay waxaa loo diiwaan gelinayaa 10-ka last attempt waxayna u badan tahay qofku inuu marka hore darajo hoose keeno marka dambena darajo badan u la yimaado ayay u badan tahay layout-ku waa sidee hadaba layout-ku waxa weeye ma waxaad rabtaa su'aal walba hal bog in lagu muujiyo maya waxaan rabaa 10-kii su'aalba hal bog haddii aan idhaahno every question hadaan idhaahno macnaheedu waxa weeye hal bog hal su'aal midka kale next day boga 2-aad su'aal kale boga 3-aad su'aal kale taasna waa lagu daalayaa idan waxaan leeyahay 10-kii su'aalba hal bog isugu keen question behavior uma baahnin review optionska iyadana uma baahnin waa ka tageynaa appearance-ga uma baahnin overall feedback iyadana looma baahno hadda casharkan ku baran mayno restriction miyaad ku samaynaysaa maya activity completion-ka ayaa intan ka muhiimsan aan soo aragna hadda ugu dambeeyey waxaan leeyahay show activity as complete when students are met student must receive a grade to complete require grade passing waka hadduusan qofku grade passing helin shaqada macnaha ma dhammaystirin taa macnaheedu waxa weeye boxka quiz-kan hortiisa lagu arki doono wuxuu yahay waa dotsco midda labaad haddii uusan ardaygu 100 kiiba 100 ama ka badan keeninna meeshan calaamad istilaab ayaa fuuleyso oo macnaheedu ay tahay kama uusan shaqeyn meeshan oo kale meesha ah baan ka wadaa
expected date waa June. Walaalayaal, waxaan leeyahay marka safe and return to course, mar haddii aan intaan waxaan soo sameeyo dhan aan ku qanacsanahay oo wax tuhuna aysan iga jirin inaan meel qalde ama aan meel u baahanahay inaan wax ka bedelo, safe and return to course ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa koorsadeydii iyo quizkii oo ii abuuran oo imtixaanka labaad ah. Shaqada labaad ee la iga baahanyaha waxay tahay quizkani su-aalo ma wato, inaan su-aalo geliyo, sida loo geliyana hadda ayaan wada arkaynaa. Waa ku dhufanayaa isaga, quizkan ku dhufanayaa. Dabadeedna halkaas waxaad aragtaan walaalayaal, no questions have been added yet. Si su-aalo aan ugu daro edit quiz ayaan leeyahay. Waxaa imaanayaa aan helayaa space aan su-aalo ku dari karo, bal saddex su-aalood oo tusaale ah aan ku darsano. Add a new question from question bank. Haddii su-aalo aad diyaarsatay ay ku jiraan oo bangiga kugu xareysan, Moodle-ku meel bangi buu leeyahay oo su-aalaha la dhigto. Casharadeena dambe ayaan ku arki doonaa hadduu alla yidhaahdo. Su-aalaha waxaa ka soo qaadanaysaa marka question bank, import baa leedahay. Laakiin hadda wax su-aalo ah nooguma diyaarsana question bankigeenna. Dabadeed waxaan leeyahay add a new question. Weliba su-aal fudud baan dooranayaa. Waxaan leeyahay multiple choice oo simple true and false ah. Su-aalahan aan hadda qorayna waa iska tusaale, therefore waxaan ka soo qaadanaynaa inay yihiin kuwa fudud. Question name-ku waa maxay? Question name-ku waxaan leenahay waa assignment, waana true and false. Assignment-iga waxaa loo isticmaalaa in ardayda loogu diro shaqo guri, oo ay online ku soo gudbiyaan. Hadalkan weedhaan ma run baa ma sawaabeen? Aslanba weedhaan correct answer-keedu waa run, waa sax. Feedback aan ka bixinayo maxay tahay? Channel feedback. Assignment-iga waxaa loo isticmaalaa in shaqo guri loogu gudbiyo ardayga. Walaalayaal, waxaan leeyahay intaa kale uma baahna wax kale inaan qabto. Save changes and continue editing. Markaan danta aan ka leeyahay waxay tahay waxaan rabaa inaan arko waxa aan diyaariyey qaabkay u shaqeynayaan. Test preview baan leeyahay marka intaanan ka bixin. Preview-gu wuxuu ii saamaxayaa inaan waxa aan diyaariyey ogaado wax sax inay yihiin iyo wax qalada. Assignment-igu waxaa loo isticmaalaa in ardayga loogu diro shaqo guri oo ay online ku soo gudbiyaan. Waa true baan leeyahay. Haddaan true idhaahdo waa inuu sax idhaahdaa, ii saxaa. Submit and finish. Mar walbo aad wax gudbi leedahay kelmaddaas aad isticmaalaysaa Moodle-ka qeybihiisa kala duwan oo dhan. Walaalayaal, sida halka idinkaga muuqato jawaabta aan bixiyey waa sax. Haddaba su-aashan waa sida aan rabaye. Save changes baan leeyahay. Walaalayaal, su-aashii labaad ayaan diyaarinayaa oo iyaduna new question ah. New question oo simple true and false ah. Add baan leeyahay. Wuxuu igeynayaa space-ka aan su-aasha magaceeda bixinayo oon dooranayay sida ay u dhacayso. Su-aashan waa label. Label-ku waxa uu la mid yahay URL. Marrun baa ma sawaabeen tani? Waa been, la mid maaha.
jawaabta correct answerku waa been haye laakiin levelku muxuu yahay levelku waa uu ka duwan yahay URL-ka intaas ku soo gabagabeynaya waxaan leeyahay save and continue editing save and continue editing baan leeyahay preview bal aan idhaahdo haddaba si aan u ogaado waxaan diyaariyey inay sax yihiin iyo in kale waxaan leeyahay true labelku waxa uu la mid yahay URL-ka true submit and finish waa inuu iga qaldaa maxaa yeelay labelku URL-ka la mid maaha isku shaqana ma qabtaan waa kaas walaalaya waa iga qalday macnaha waxa weeye su-aasha qaabkan u rabo ayay u dhacaysaa jawaabteedu safe baan leeyahay waa ka tegayaa su-aashii saddexaad baan abuuraya dabadeedna waa ka baxayaa markaasa waxaan ka fiirinaynaa dhinaca ardaga waxaan leeyahay su-aasha saddexaadna iigu dar oo new question ka keen qasamaha true and false inay noqoto qasamaha true false inay noqoto walaalayaal iga raalli ahaada qadka culus awgeed waxa weeye wuu iska saarayaa sistemka ayaa iska saaraya maadaama qadku aada uu culus yahay meeshaynii baan kusoo laabanaynaa walaalayaal su-aashii saddexaad baan ku darayayaa waxaan leeyahay add a new question su-aalahaygu intaanoo dhan bay noqon karaan multiple choice matching short answer numerical waxaanu su-aala waa ku dari karaa hadda maadaama waqtigu uu casharkan waqtigiisu kooban yahay waxaan rabnaa inaan ogaano qaabka loogu dara bes su-aashan waxay quseysaa iyaduna su-aashan waxay quseysaa iyaduna aan uga hadlaynaa waxaa loo yaqaana quiz quizku waa aaladda lagu imtixaano ardayga maxaa ka jira correct answerku waa sax correct answerku waa true quizka channel feedbackga muxuu yahay waxaa imtixaanka loogu geliyaa moodelka imtixaan markaa moodelka gelinaysa quizaa isticmaalaysaa haye safe and continue waxaan rabaa inaan ogaado shaqada aan qabto inay tahay sax iyo in kale haddaba briefyugii waan fiirinayaa bal walaalayaa ila fiiriya briefyuga inaan saxanahay in kale briefyu dheh isla markaana waxaad tidhaahdaa true dabadeedna submit and finish dheh waa sax taa waxay daliil u tahay su-aasha sida aan rabaa ayaa u dhacaysaa safe ayaan leeyahay changes xifdi dabadeedna waa ka tegaynaa walaalayaal waxaan ku guulaysanay laba shaqo oo aada u wanaagsan inaan qabanno saddexdiini su-aal waa kuwaan oo iyagu hal page bay ku jiraan ogaada waxaan soo doortay layout-ka waa soo doortay waxaan idhi halkii page ba 10 su-aal ha gasho hadda saddexdan su-aal hal page bay ku wada jiraan ilaa 10 su-aal ayaa halkan page soo geli kara hadduu alla yidhaahdo haddaba waxaan fiirinaynaa su-aalaha aan abuurnay ama quizka aan abuurnay sidii u egyahay ardaygu markuu soo galo imtixaanka labo ku dhufo ardaygu markuu ka shaqeynaya wuu kusoo dhufanayaa ha
halkaan buu imanayaa attempt quiz buu leeyahay marka waa diyaar quizkan from 4 April ilaa 4 June buu diyaar yahay attempt quiz start attempt waa loo sheegay 20 daqiiqo haysataa baa la yiri the quiz has time limit of 20 ah su'aaluhu qaabkan bay u dhigmayaan markuu ardaygu ka shaqeynayo dabadeed wuxuu leeyahay waa true kani kani wuxuu leeyahay waa false kan dambeyna wuxuu leeyahay waa true dabadeed wuxuu leeyahay finish shaqadan waa shaqada uu qabanaya ardaygu idan waxa uu soo baxaysa halka statuska oo ah su'aasha koowaad waa ka jawaabtay waa la xifdiyey su'aasha labaad waa ka jawaabtay waa la xifdiyey ma ku laabanaysaa return to attempt haddaad rabto ku laabo 19 daqiiqa kuu haray haddaad rabtana submit an all submit all and finish day anu waxaan lahay submit all and finish mar labaad kusii dhufo submit all and finish meanis waa xirantay jawaabahaas waa gudbisay wuu ku saxayaa marka taa macnaheedu waxa weeye waa ku guuleysta boqolkiiba boqol baan keenay 10 out of 10 minus 100% waa saxay mudanayaal iyo marwooyin intaan casharka mid lamida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.